حتى waxaa jira waxyaalo badan oo ajax isku dhacay taariikhdiisa xilligii dagaalada sokeeyo ee jireen oo kale ajax soo qoray inta lagu qabtay camal oo dhabarka adeeg ka dhiga xabad inay ka dhex bixin camal iyo taariikh badan oo ku qosil doontiin aadeenheena ay ajax dacdooyinkii uu la kulmay noloshiisa wixii ugu yaabka badnaa wixii ugu farxadda badnaa wixii ugu qosolka badnaa hadda report ma joogiyo 2 milyan waa imaa oo 3 milyan waa bixisa 3 milyan imaa hal milyan bixiyay عليكم لما اصحابك قرن معي اوفيشال ميلو بعد شفتين مالي ابو حاجه سو سمينا وحبا داوتان وحبا اذا كنت قلنا ما انت برنامج كان اليوم انه برنامج شركه لا تنو كدوي ما انت برنامج كان اليوم انه وحوايه وحربنا ما انت ان فلقينه تاريخ ددك تلمات ترجمه قار كمد ايه ان هذا كره دي ادم سو قادم جي كي او سمينا يا روايه qaabku u jil jiray inuu masiibada yaraantiis ilaahay ku soo baxay maanta maxaan idinayaa abdi murid dheere ajakis abdi murid dheere oo taariikh nololeedkiisa dhabta ama aan riwaayada aan tusaayo ma aha wax uu jilay aan tusaayo waa taariikh nololeedkiisa dhabta noloshiisa yaraantiisa ilaa min bilaaw taariikhda sida ay ku soo bilaabatay dhaxda ilaa ay hadda abtinaa sida ay taariikhdiisa heerka ay taagan tahay ay ku agtahay aan rabaa inaan idin kaga shakeeyo dhammaan dhegihiina siiyo soo dhawaada shaahin soo qaata sheeko dheer waaye شكر معان عبد المريد نولشي سودم اي قسيسا تاريخ عبد المريد يك شكيننا نلو سودا عبد المريد تاريخ ديسا وحبرشدا دوكسيديسي هادي ان سو قادانو عبد المريد و هو كو سو برتي دوكسيديسي هوسه دوكسيغا رابط الاسلام او كيال جيري مرتيني ان وحبرشديسي لا دوكسيغا دخي و هو كو سو قاتاي شنغاني اي قصبكا وحبرشديس كالات سدحات و هو كو سو قاتاي فون 1 فون 2 فون 3 الى اي فون 4 wuxuu ku soo qaatay 15 May halkaas wax barashadiisa markii ugu dhamaatay waa 84 ilaa 85 wax barashadiisa meeshii markii ugu dhamaatay Cabdi Muriid wuxuu ku biiray gurmadka waqtigaas qofkii garanaya kulay loodkeena iyo wixii keen waxa maleenaya ma fahmi karaan laakiin waxaan rabnaa Cabdi Muriid taariikhdiisa nololeed oo faahfaahsan in aan idin wadaagno insha Allah week walba waxaan ku soo qaadan doonaa qof ka mid ah bahda turjumaanka oo aniga aadka ugu dhow inta taariikhdooda aan kala socdo ee Cabdi Muriid gurmadka markii uu ku biiray kadib waxa dhacay burburkii 85 iyo wixii ka dambeeyay adiga waa iska 89 iyo 91 burburkii aad dhacay burburkii markuu dhacay ee kala qaxay kadib nolosha waxay noqotay mid adag oo raba markaas in qof walba nolosha uu ku nool yahay uu si moodo uu ka shaqeeyo sidii uu ku noolaan lahaa asaga iyo familkiisaba Cabdi Muriid dheere wuxuu sameeyay markaas kadib shaqo ayuu bilaabay shaqada markaas anaga inta Soomaaliya joogta qaxi markii uu dhacay kadib dadku waxay wada ogyihiin burburkii inuu dhibaato badan keenay saameyn badan reebay saameyntaas kadib qof walba waxay noqotay noloshiisa in uu la tacaalo uuna ku noolaado qaabkii markaas isaga uu samaysan karo amaba dadaalkiisa uu gaari karo waqtigaas burburkii uu dhacay dadka badanaa waxay ka shaqeysan jireen suuqa bakaaraha suuqa bakaaraha ayaa waxyaabo badan lagu gadi jiray Cabdi Muriid dheere wuxuu deganaa Madiino Madiino isagoo degan bakaar lug BL ma jirin waxba ma jirin burbur ku jirin dagaal ku jirin Cabdi wuxuu ii sheegay in isagoo Madiino kasoo lugeynay bakaar uu soo lugeyn jiray kadib uu soo qaadan jiray 2 shan lug oo biyo ah markaas bakaar wuxuu u shaqo tagi jiray bakaar isagoo markaas wareejin jiray dharka dumarka oo kaleete barfuunada oo kaleete iyo waxyaabaha dadka ay iibsadaan oo kaleete markii lagu soo gudbo Cabdi wuxuu kadi jiray leen bambeelmo oo miiri jiray isaga iyo abiis Allah u naxariistay Muriid dheere Cabdi sidoo ii sheegay maalin maalmaha kamid ah abiis iyo dad uu linki gadaayo isku dhaceen marka inuu u dul qaadan waayay abiis leenta uu miiraayo Cabdi Muriid isaga ayaa leentii la wareegay noloshiisa Cabdi waxaa ka qayb ahayd in mar uu tuli jiray harqaan harqaankaas oo ku sameyn jiray dharka dumarka iyo weliba dhar badan oo kala nooc ah oo ku tuli jiray bakaar noloshiisa inta ugu adkeed Cabdi uu ku soo qaatay wuu ka soo shaqeeyay markii laga soo gudbo kadib noloshii bakaaraha waa qiyaasi kartiin qof dhan oo nool oo maanta Madiina iyo bakaara meesha isku jiraan waad aragteen intuu 2 shan la biyo soo qaaday la soo lugeeyay bakaara la yimid hadhoon ay sugeyso lugta uu ku noqonaa xaqiiqdan maanta arrintaas iga sheekeynaya ana xuloosha ay hurtay laakiin waqtigaas markaas taagan iyo wacyiga qofka nolosha sida ay u soo ataabto waa loo baahan yahay in uu uga gudbo already noloshaas dheer kadib Cabdi Muriid wuxuu haddana dib shaqo uga bilaabay studio Alvegi 1996
بلاويدي وشقة بلاوي مركز شركة استوديو الفيجي اف اد يا عبد الحكيم يا ضد يا مركز اولو لو اسكو ابابلين قف كي كلاتو صوص دعي روها عبد المريد دير اتكس يا صالح دير عبد مركز وهو اسكو مو سوق في الترجمة ده ان او هالله نن شعب ترى لو غبرتي او كلاتي ام وحلو لو غبرتو كلاتي عبد روها قف قاضي حلقاس سيدا ام ودو اغنى انت نو سقطين اي اوكتا فيلمات وحا جير جيران حلقاس ان شليموين كمركي لشيدايو قف لو ايبا عجلك عجلك لما ايبن جيران لعق لقى مسوع دين جرين بل سقف كأنتو عجل كقاضة والحوس مين جري شلامة كلو جين جري شلامة ما كوجي قف كشلامة ده يو استوديو الفيديو كلا وده هلاس عبد المريد وحوها عجل كسوق هذا جري شلامة لو جين جري ولا قصو دين جري لعقت كسوق بحر شلامة ده يو حك الجوس جرين استوديو الفيديو عبد المريد قيب كيه عبد البريد شاكد بكاره مركي وكسو قد بكدي وحسكو داي ان او فنان نقلو حقيقه عبد البريد غير وانا نعود معان حدا وما مركي قار مو هيسا لكن شقدي اسم نخن كرمت كو خوغا سولابت و خورن انو كبيرو فنكا و هيسو لكن تاس مركي او فنكا كبيرو كدي ان حل خنا اهد و خا اهد 95 كي لا 94 كي ميلاس حل فنكا او بربري دولتين دحين انا غبربرتي او ودن كن و خوها حالتي سي خنت فنكا قيمه سايد اساس ما لهن و خو لا سو شقي عبد البريد غير مومينيو iyo cala ismaan darog halkaas uu heesa banaadir iyo heesa Soomaali inuu qaado oo ka bilaabay laakiin ma aysan noqon wax sideer oo si socdo aan waqtigaas marka alfagi sida ay idin sheegay filmaanta waxa jir jirtay in la kala qaybsado lacagaha aan hata xilli dhaw oo aniga aan soo gaaray riwaayadaha markii la dhigi jiray waa la kala qaybsan jiray lacagaha shaleemooyinka markaas riwaayadaha laga saaro kala tahay lacagta soo gasho kala barbar waxa qaadan jiray qofka shaleemada iska leh kala bar kala tan wax qaadan jiray studio alfagi sida aad dhakin oo milkiida ka oo kale marka abd murid shaqadii isku filan turjumaad wax soo bilaabay inuu ajaloon ka qaado oo kireeyo lacag qaad oo soo qaado qisaas uu qaadanay kadib mikrofoonka ajalkiis loo dhiibay markaas wuxuu noqday nin xad u hadlo sida aabasko kale niman badan oo aan ku bartay leeb oo kale tah amad xataa waa la jiray inkasta oo badan markii dambe amad uu jeekay jeeri oo hadli jiray aan abd murid markii laga soo toogo filan turjumaadka taariikh bisnoolad ayaan wali ku guda jirnaayeen abdii wuxuu noqday ninka shaqeeyo airportka hadda airport ma joogiyo 2 milyan waa imaa 3 milyan waa bixisa 3 milyan imaa 1 milyan aan bixiyo waa ku wareeray wallahi billah baladka baladkiina way aad imaa oo naan haya biyan damina raali hada airport ku shaqo keenay airport markii uu shaqo keenay wuxuu ka shaqeynayay wax badan airportka isagoo dhinacna alfagi iyo shaqadiisi turjumaanka ah kasiwo markii laga soo tago airportkaas uu ka shaqeynayo Cabdi Murid Dheere waxa ku xubtay in idaacada Shabeelle oo aniga aan ka shaqeynayo markaas in Cabdi Muridna aan ugu wacno oo nagala shaqeeyo radio Shabeelle wuxuu noqday barnaamij soo saare wuxuu noqday mijaajiliste wuxuu noqday xayeysiin sameeyay iyo waxyaabo badan oo radio Shabeelle markaas aniga oo marqaati aan ka aha oo aan isla joognay kadib Cabdi Murid uu ka soo tagay haddana waxaan isugu imaanay idaacad Soomaaliweyn yiraahdo labadeena oo meeshaas aan ka wada shaqeyn jirnay wixii ka dambeeyay 2007 2008 idaacadihii ii sheekadoodii halkaas ayay ku soo ilaadeen kadib Cabdi Murid wuxuu qaban jiray markaas filan turjumaadiisi iyo waxyaabo la mid ah oo dib ugu soo laabtay inkastoo marnaba uuna lugaha kala bixin filan turjumaada oo markasteete aan ku guda jirnay aan ajakis wuxuu kala soo sameeyay oo shaqadiisa ay noqotay in raadiyaasha uu sameeyo raadiyo waqtigii la sameyn jiray raadiyo waxa waya aan artech mal dhigi jiray oo kale kii filibiski oo dhagtal saaray oo kale tee saacado oo kale tee farsameeyaan nolosha aad wax badan ku baraysa mar hadii aad shaqo fiican lahayn oo wadankiina burbur uu ka dhacay dhalinyarana aad tahay inaad shaqaysato rabtid family kugu xiriiraan waxa waya meel buluugta ay gelinaysa marka walaalkay in uu xataa mobeelada baalka sameeyo recordada sameeyo uu soo maray saacada inuu sameeyana uu soo maray abdi wuxuu noqday wariye u shaqeeyo universal ona qabto soo saaro laba barnaamij oo aad u qiimo badan oo dadka oo dhan ku taxnaayeen abdi ma aheyn inuu dawlad u shaqeynayo markaas balse wuxuu u shaqeynayaa wadaninimo iyo isaga dhig ku jiro in oo barnaamij kale yiraahdo faaliyaha qaranka iyo barnaamij kale yiraahdo masrax furan masrax furan
أو ضدك عاد اسكو حراي قفكي دبد جوجو قفكي دلك جوجو قفكي مالكست جوجو سوماليا مالو بقى كنت على إلهي دبد ضدك ودم اسكو حري جري وحنا نقضي لب برنامج أو عاد وشلون فعليه خرنا يوم اللي بمسلح حفران مسلح حفران وعبد مريد داري إن بدل الله برتاي أو مرتو كم قيها حتى ضدك إتبايا إن أو أجكس برنامج كاس كم قيها إن عبد مريد ما أهم نية وأنا سوا هالجمي وأنا ودن كيسة مرنا ما عن مال أو قبيحن أو أنا دون دورنن إن أو مجال ذك بحوه كبيح كري بس قف ما قعلوا وقف عانه وقف بالشدة لنا أيوة تقانو بل سوا حد دار بذي إيش قوين كيسة كل دون مجال ذا وكوش قيسة إلا أي حد أنا ودن كيسة ورح جوا أو وحور جينا يا ولي مركان إن أو ودن كيسة كنا قلوا قف حبين كملا سياسة دين أيضا أو كبيره عبد مريد داري أو حد أشرحن حل دبان بيش بنادري قاستن بندو او هاد تاغن اجكس ان او نقضو نن خلبان اه او مركان دولد ان عيدن فيريه مر هدي نولش عدكيد او سو موضي مر هدي نولش ترجمانك او سو عركي مر هدي او نولش ورينيمان سو عركي انا عبدي هاد وحوكو عان صدي ان او نقضو خلبان داد كيسا يدال كيسا با وحو قبطو اجكس انتا سو كليا معاني شاقوين بدن او سو قبطي شاقوين او سو قبطي aan wali si fiican idin kugu falaqeynin ma idin balbalaarinin sheekadiisu dhan waa soo koobay wali wal shakeena ajiga sunulshiisa laga shakeena hadii loo xawaay saacad ee ka bardan ee kor u dhaafaysa videoga marka saas darteed nolosheysa qayb kamida inta ugu muhiimsaneeda ka soo qaadanayna aan wixii kaleeta oo ajiga sunulshiisa maalin kale ta ka dhigan doona way asxaabey inta subax soo gabgabeenayna taariikhdi ajiga ma dhamaystirno waa in kooban oo kaliya guud ahaan aan idin soo dulmaray إن شاء الله تاريخ لأجكس عبد أنتوا وحياه بدن إيش كي وكلية عكسه خات لكن تاريخ ليس أصير بوجل آخرن دون إن شاء الله وعكسه قر دونا ومحبلا قتجن وإحنا اللي لو بينن أو ماسترن مركلا إنه صار تشين دونا حتى وحجر وحياه بدن وأجكس كل على تاريخ ليس حلقي دق على سك يجرين وكل أجكس وقر أنت لو خط عمل أولك عليك أي حبض إنك راح بيعنا عمل يوم تاريخ بدن أو كوس الدونتين عليه هنا يا جيك سد عدوين كي أقول كل منولش يسوي ويا بكبرنا وين ووفر حد بنا وحي وقصر كبرنا لكن تاسي سجع إذا كلو ذاك دونا أفكيسة يسجع عم وحي دونا عم استوديو وقصر فريسين دونا إن شاء الله أصحابك اللي منولش كلين جتن عدي أدربتين تاريخ ذا دنا إذا كبش كانوا والنص قرر كرتين كم تيجا سيان أو جانو عدي مركز عبدنا إنسان أنا قالوا ليش شو يتونا حتى عديتها يعني تاريخ ذا كل دمان أنت أصحابته ذا تاريخ ذا أنكش كان دونا وأذن صوت صوتين من أصحاب الشرط على اللوبين كومنتي وقلن كنا بحي عطي وصوت بين كرتين أصحاب تنمعي وحنا من اللوبين صوتين عارف ماذا يدير جينا يا وأنا قولي مع أحمد هباء وحنا ذكرتها يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.